مدحويني دولتي هوري محمد عبد الله محمد فرماجو هل مالنا كما قجلين وحالله لوحي قرح يدباتو يا بابا يا كمانانك يمناي هل مالنا نلوشي سكما وسن هلين مركو وحي كميتا هاي نسيب دروي وينا سومرو نسيب درا كميدا او حدنا يدو لسوم متحي ودتك انو لسو هورستاقا وحي لتا اني ميل كدعوين كتاي وانا وحيابها تاريخ دمدو سومالي كقرم الدورو وانين اسك قروي nin hurdo ka soo ka amal u hadlay hadaa doon mucaarad ayana noocaas wax looma mucaarado si kale oo badan waxu mucaarad karaa aad oo arki karay inuu noocaas u hadlaa anaga Soomaan weheyno warkaas war aad nolol xumaad u ahay waana cambaareena waana aad iyo aad u falxun yahay warkaas war aad u xun Cabdi Saciid wasiirki hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya marna soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhawaan ka dhawaajay in dawladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid jilicsan oo aanan kari karin dagaalka Itoobiya taa beddelkeedana fursad la siiyo Al-Shabaab si ay ula dagaalanto xukuumadda Abiy Ahmed oo fargelin ku haysa madaxbanaanida dalkeena hadalkan ayaa waxaa ka horimid qaybaha bulshada oo ku tilmaamay mid lala anfariiro oo aan ka turjumeynin aragtida dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkaasi iyaga oo sheegay in dawladda federaalka ay awood u leedahay inay u babac dhigto cid kasta oo ku soo xadgudubta madaxbanaanida dalkeena. Arrintaas haddana aniga bulshada rayidka ah waa arrin aad aad u fool xun. Ninkaas ahaay nin mas'uul ah wasaaradda arrimaha dibadda ka soo shaqeeyay inuu saas u hadlana qalad ahayd. Waxaan leenahay waa nin iska qarwey, nin hurdo ka soo kaca amal u hadlay. hadaa doon mucaarad ayana noocaas wax looma mucaarado si kale oo badan waxu mucaarad karaa aad oo arki karay inuu noocaas u hadlaa anaga Soomaan weheyno warkaas war aad nolol xumaad u ahay waana cambaareena waana aad iyo aad u falxun yahay warkaas war aad u xun dawladda xilliga ka wad badan tahay ma jirto hadii wax la mucaarado haysas looma mucaarado wixii dulduleel ee dawladda qabto waa la sheegaa laakiin noocaas oo kale wax fiican ma aha inuu saas u hadlo asoo mas'uuliyadda intaas la eeg soo qaaday inuu maanta yiraahdo wadankii wax hal la fasaxo wax dawladda ay haysa ma lahayd waa dawladda shaqaalaheeda iyo ciidamada dawladda dhamaan inuu xaqiro waxa waa aad iyo aad aan warkaas nolol xumaaday waana cambaareyna hadana bulshada reedka anagu afkeeda ku hadlayno warkaasna war xun waay waana cambaareyna boqolkii boqol wallahi inuu dawladda federaalka Soomaaliya dagaal way gashay waana ognahay meesha hadda xaaladeeda marayso dagaalkeedana ma dhawo ilaa iyo meelahu maraayo meel dhow ma aha waa ogtahay wadanka meeshii markuu madaxweyne Cabdi Saciid maahay oo uu maraayo iyo hadda meesha uu maraayo marka sidiisa dawladdan dhaliilo waa leedahay meelo badan oo laga dhaliilo banaantahay laakiin dhaliisa ee leedahay aan ku dhaliilno haddana bulshada reedka iyo dadka siyaasinta ah waxaan faraa in dawladda wixii dhaliila ay qabto oo cad oo meesha la soo bandhigi karo inaan soo bandhigno laakiin wixii ay suubisay inaan la xaqirana rabnaa dawladda way shaqaysay ciidamada way dhistay madaxweynaha meel fiican wax waa gaarsiiyey wax badan oo dhaliila way jiraan laakiin dhaliisha meeshaas kama jirtaa meeshu wax ka raadiyey wasiirkii hore ma jirto haysa saxo annaga Itoobiya iyo Soomaaliya waa la yaqaanaa saban samaykii aan dirarnay wixina dhex maraa la yaqaanaa dadka diriraan nool Itoobiya iyo Soomaaliya haddii diriraan annaga walxaan dhammayn 24 saac inaan ku soo afjari karaan aaminsanna annaga mabda aan ku dirarayna Itoobiya iidaana dulmiyo hayso iidaa xeebteena ugu haysato wadankeena fargelin ku haysa waxaan codsahayna madaxweynaha hadii uu fahmi waayo inuu galanayo dagaalka Itoobiya qoragaan qaadayna 5 daqiiqo way annagu waa ku filanaa Itoobiya cabsi kama qabno laakiin daandaansiga waa uu wada Abiy Ahmed waa wax fool xun madaxweynaha garabkiisa nahay waa taageersanahay madaxweyne wadada aad ku wado Abiy ku wad ha ugu joojinin ninka iska soo kaco iska hadlo hadalkiisa iska yahay madaxweynaha dhaliil noocaas oo kale u dhaliilayna warkiisa uga hawmayn u joojimayno bulshada rayidka afkooda aan ku hadalaane waxaan diyaar u nahay Itoobiya inaan iska celinno Itoobiyana waa ka adagnahay bari mayno annaga boqolkiiba boqol dad muslimiin aan nahay diinta muslimka in dad lagu xadgudbo ma qabto laakiin haddii nagu soo xadgudbaan waxayna faraysaa inaan isdifaacno difaacu nafsi aan galayna Itoobiyana waa ku aadnaa cabsin ma qabno Cabdi Saciid waxaan farin u diraa nin caraysan waayay warkiisana haddaan aniga akhriyo wuxuu ilaahay kaay inuu dawladda mucaaradayo noocaasoo kale mucaarada lama yiraaho warkaas war qalad u ahay oo blajeesa ka bixiyo intaasan leh.
waxay ka mid tahay hadalkiisaas aan ku salaysnayn aqoon dadnimo iyo matalaada mustawaha asaga lagu sheegay mid aan ku salaysnayn waaye waana waxyaabaha dhibaatooyinkii soomaaliya soo maray qayb ka mida waaye wuxuu ahay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii dowladdii hore maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo hal maalinna ka maqajilin wax allaale wixii qarax iyo dhibaato iyo baaba iyo kumanaanka dhimanayay hal maalinna noloshiisa kama uusan hadlin marka waxay ka mid tahay nasiib darooyinka ugu weynaa ee soo maro nasiib darro ka mida oo haddana iyadoo lasoo mutaxay uu dadka inuu la soo hor istaagaa waxay ila tahay inay meel ka dhac weyn ku tahay waana waxyaabaha taariikhda madow ee soomaaliya ku qormi doono midka ugu horreeyuu qayb ka yahay waana nasiib darro inuu mar kale dadka soo hor istaago dadkii uu la taliyaha amniga u ahaa ee kumanaanka ee ku baaba'aya qaraaxyada mas-uuliyaddeedana uu adduun iyo aakhira isaga qaadayo waxaa nasiib darraha isagoo sheeganaya wasiir arrimo dabadeed inuu caayo fikirka iyo caqliyadda muwaadiniin badan oo malaayiin soomaaliyeeda ayuu caynaa caqligeeda waana waxaan ku wanaagsanayn nin isaga oo kale ah oo soo qabtay la taliye amni wasiir arrimo dabadeedna soo noqday inuu la soo hor istaago urur argixisaa oo xaaraam ku ah nolosha insaanka casrigaa nool iyo diin iyo caqli qabtaahu ma jirto in exambl loo soo qaato waxa uu soo qaatay waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale waxay ceeb iyo caay ku tahay dadka soomaaliyeed waxay ceeb iyo caay ku tahay mustawaha iyo masiirada noociisa waxaan ka xumahay in isagoo la taliya amniga iyo wasiir arrimo dabadeed cabdi siciid inuu dadka la soo hor istaago waxaan leeyahay nasiib darro weyn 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 oo taariikh mugdi waayaan leeyahay waa la isyaqaanaa waa 120 million waaye ilaa nebi muuseaan dadkaan isu soo dilaynay 5 million oo eletariyaanaaba u babac dhigay macadallaahay soomaaliya oo 18 million oo dad taariikh fog oo kumanaan sano la sheegay inuu tarankoodii sisirkooda yahay maanta waxaan haysanaa dowlad la aamini karo waa waxaan leeyahay waa istijaabinaynaa mar kale dowladdan aan dariska nahay ee etoobiya inaan mar labaad isfara saarno wax wanaagsan waay waxaan leeyahay cabdi siciid waxaad meel uga dhacday mustawihii iyo mansabkaaga waxaan leeyahay mar kale raalligelinka bixi waxaad u gaftay dadka aa ku matasho soomaaliya matalaado degmo iyo gobollo waaye gobolka aa ka soo jeedo iyo dadkiisaad taariikh madow u samaysaan leeyahay mar kale waraysi aad ku bixinayso apologize insaanku waa qaldamaa la soo hor istaag dadkaaga waaye dad soomaaliyeed waaye nin soomaaliyeeda tahay zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah